Welcome to my channel. أصحابي الغالي قالوا الحمد لله شكر بالعالمين آذي أنا سيوفي عنا هاي دبا تم خبو أن عذر كان والي قصو الشابئون أن كلية أن اللي قصو الشابئون باستي فهاي ومعنى محلها هاي وحيابي رجوع تشوع تشكك كعن تانو كل هذا أن قعم مرك خار ضدك خار قعم هو بفريستا ومعنى محلها قعن تانو قادي كرأي كليهين أنا قو كل هذا أن إلا أنت قعن تانو مروقان أي حوقو أن يحنوني يصحوني يجترى عمر كان ساسر أمان ساسر أمان ساسر أمان كتري معايا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحابه قالك اي كحنو يوتيوب شانل كيغي اسبراغي قفل بو فيديو غاري غارو دماتين كل فيديو ديال اصحابي وحنا نكون شنو وين شانل كيغي اسبراغي صحابه شانل فيديو اسكي مقالد بو كعتمين دماتي وحنا نكون عصرنا هذا شانل كا سبسكرايب كريدان سدو كان لابيل كات فرتان سدو ساعه فيديو اسكي دمبه اي صوت ديك دون ان شاء الله ديلا ما سلا سي سلا ميدا صحابي وحنا نكون عصرنا الفيديو اسكي سي شير غريسان لا غريسان كم انت غير تم ديها سمح الله والسلام حتى سؤال دي قطان ان شاء الله ديلا وحنا نسدي دونا ina in ka jawaabo su'aalihiin inta kale ka jira waxaan hubaa in badan oo idinkii kamid markaa xiwaanka aragtaan ama title-ka video-ga aad qasaan inaad aad u naxdeen oo aad filateen calaashan aniga isbitaal aalo oo cudurkii COVID-19 ku aadi haayo oo macnaheedu waxa la oxygen ugu xiran yahay oo macnaheedu waxa la neefta dibe su'aad rafaadsan inaad isla markii maskaxdiinu ku soo dhacday waayo hadaan maqasho qof in COVID-19 ayaa haayo oo macnaheedu waxa la video laga soo sameeyay waxaad filataa waa qofkiyo silacsan runtii sida ay ma qabnaan uu cudurku laakiin runtii ee cudurkan igu waa yahay waana liga soo sheegay waqtiga haadirkana ee waxaan ku karantiilanahay gurigeeyga ee baritaan isku sameeyay 24 bishan oo hadda mareysa 27 ayaa maanta waxay soo dhaqtarkayga markaas wuxuu ugu yiri cudurki positive ayaa taa waa laga helay waa inaa guriga joogta 20 maalin oo hadda kadib laga bilaabo 24 ilaa afriton maalmo doonaa inay kuriga joogta marka waxa macnaheedu waxa ka dhiganta 20 maalmo hadii kadib ayaa idiman illa hadda maalintii aan istareemay oo macnaheedu waxaan lahayn calaamadaha qaar iska dareemay illa hadda alxamdulillah shukrul alamin xaaladeedu waa iska digantahay marka laga reebo maalintii koobaad labadii maalin oo kale ramadaankii waa soo may alxamdulillah shukrul alamin inkastoo aan macnaheedu waxaan lahayay xanuun iska dareemayo oo madaxu xanuunayay oo lafuu garaacmayeen oo macnaheedu waxaan lahayay waxyaabo badan aan iska dareemayo hadana xaaladeedu critical ma aheyn runtii cudurkan marka laga hadlayo waxa la yiraahdaa dhaqtiirtu waxay dhahaan saddex qaybood si ay dadku u qabtaan dadka qaar waxa waa jucjuc ayuu isaga qabtaa laf xanuun ayuu ku qabtaa madax xanuun badan ayuu ku qabtaa laakiin waa dad iska soconaya oo macnaheedu waxa la xaaladdu caadi tahay dadka qaar moderate ahaan ayuu qabtaa tusaale kale markay soconayaan oo kale ayaa neefta qabtaa tusaale kale markay ordaan oo kale neefta qabaneysa madax xanuun badan uu leeyahay way shumaan waxyaabo noocaas adigu xaalad ba xaalad ay ka darantaa dadka qaarna waa dadka aan isbitaalada ku aragteen day oo macnaheedu waxa lahaa ay ku xiran yihiin ventilators ku xiran yihiin oo macnaheedu waxa lahaa in caawimaad aad ka u baahan oo qolka inta lagu soo xiro looga soo tago alxamdulillah shukr bil alamin ilahi subhanahu wa ta'ala waxaan uga mahadcelinayaa anuu xaalada aftarana ma noqon xitaa waxaan dhihi karaa xaaladii ku xigtay ma aanan noqon waxa ay soo socdaa ilahi unbaa og ilahi waxaan ka rajaynayaa wanaag runtiina dad badan oo waxa jiri kara ama macnaheedu waxa lahaa anigu aan meel isla joogna ama meel kale ha joogaan ama si kale meel kale oo dunida ka tirsan ha joogaan oo cunaa sideedoo kale u qabtay cudurkan u qabtay laakiin runtii dhayalsanaa haddii adigu cudurka macnuhu maahan haddii adiga oo caadi oo kuu qabtay oo madax xanuun yar intoo kuu qabtay macnaheedu waxa lahaayay aad ka durdurisay oosan calashan si safmara oo kuu qabtay oosan macnaheedu waxa lahaa dhibaato badan kugu reeban haddii qof kale aad u gudbisay macnuhu maahan qofki kale inuusan dhibaato badan u geysanayn dadkeena soomaaliyeen waxa waaye kolleyba marka hore isagu unbaa iska fikira ma dhihi karo dadkeena soomaaliya waa danaystayaal laakiin waxaa wanaagsan runtii markii aad adigu cudurka wax uun iska dareento wax aadan aqoonin oodan adigu calashan aadan dareemi jirin marka aad dareento inaad calashan bulshadii ka joogto waxaa la yidhi dadka cudurada hore qabay sida dhiig karka sonkorta macnaha maxaa lahaayay kelyaha ka jiran dadka noocaasa dhammaantood cudurkaani waa u darayaha ayaa layidhi marka haddii aad adigu isagoo tartiib ku haya dadkii calashan usii gudbiso oo aad meel kasta martid dadkii cudurkan halista u ahaa oo high riskiga ahaa dhibaato ayaad u keentay qof waxaa laga yaabaa qof inaad isbitaal u dirtaa laga yaabaa ilaahay subxaana wa tacaala u diri kara laakiin adigu inaad sabab u noqoto marka sababtii uu kaliftay inaan video ka sameeyo arrintaaneto taas waay tusaaloo kale aniga waxyaabihii aan dareemo waxaa kamid a haddii aad adigu dareentana ay tahay inaad bulshada aada nooshahay aad ka ilaaliso cudurka tusaaloo kale waxaan dareemay anigu korkayga oo sidii maanso kale oo kuleel uga baxay tusaaloo kale mararka qaar odo iska joogtid ayaa waxaad u malaysaa in calashan jirkaaga kale maansa lagu taabto kale oo jagac aad leedahay mar hal mar aad boodaysa markaas aad qofkiis si qof naxayo kale ayaad noqonaysaa tusaaloo kale dad badan waxyaabaha aan ka aruuriyay waxaa kamid a waan weydiiyey maxaa dareentay dad badan oon isnaqaanay oo bositive ah oo cudurka macnaha maxaa laha qaba markii aan weydiiyey waxaa kamid a waxyaabihii ay ii sheegeen oo kale qara u aad u fara badan markuu qofkii seexdoo kale
waxaad dareemaysaa ama macnaha maxay waxaad ku khiyaanad la dhigi kartaa waxaad ku qarwaysaa waxyaabo calshaan xiyooyin iska cabsile wax la burbursanaayo adigu qarow waa taqaanaa qarow aad u fara badan oo marka aad indhaha isku qabato ilaa markii aad subaxii hurdada ka soo toosta sidoo kale dadka qaar waxay soo sheegayaan inay cabsi badan ay dareemaan runtiina aru dadkaas ka mid ayaanahay siyaabo badan oo macnaha maxaa lahay aan u cabsi jirin iyo waxyaabo badan oo aanan wax shaki aan ka muuji jirin ayaan macnaha maxaa lahay shaki badan ka muujinaya oo aan calshan ka cabsanaya anigu runtii waxaan arkay waxaan dareemay siyaabaha qof marku isagu wixii fiilgareeyo oo maro runtii wuxuu uga cilmi badan yahay dadka caafimaadka bartay ama macnaha maxaa lahay medicineka bartay ama wax kasta bartay marka adigu fiilgareyso tusaale oo kale anigu waxaan dareensanahay dadka sida uu ku dilay cudurkaani ko mararka qaar adoo iska fadhido oo waxyaabihii aan isku arkay ayay ka mid tahay adoo iska fadhidid oon waxba oo dareen la oo macnaha maxaa lahay waxyaaba wax ku haya aysan jirin ayaad waxaad dareemaysaa jirkaaga dhan ayaa isxiraya xabadkaaga ayaa isxiraya adigu jirkaaga dhan ayaa waxaad ka dareemaysaa culays aad u fara badan waxaad dareemaysaa inaan dabeelba kaa socba horey gadaan meelba waxba kaa socon marka markaas ayto wadnahaa garaacaysa ayaa siyaadaya ama hoos u dhacaya macnaha maxaa lahay adigan xaaladaadii ayaa isbedelaysa markaas haddii aadan wax neefu kaa bixin haddii aadan daaca iska raadin haddii aadan si kasta intaa isku riixriixdo aan wax dabeelu kaa bixin tabcaan ayaa noqonaysa adiga dhan ayaa dididaysid indhahaaga ayaa isbedelaya xaaladaadii oo dhan ayaa isbedelaysa marka haddii aad dareento xirnaan oo macnaha maxaa lahay adigoo dhan aad xirmaysid aad harma dhahaysid waxaad isku daydaa inaad neefsato meeshaad rabtoba ka neefso ama afka neefso ama gadaal ka neefso meeshaad rabtoba ka neefso xitaa dhegaha haddaad rabto isdheh laakiin adigu waxaa isku daydaa inaad neefsato oo neef kaa timaado waxyaabaha aan dareemay oo macnaha maxaa lahay aan isiri tusaale oo kale waxaan maqlaayo kale qof hadda caafimaad qabay oo cudurka qabay ayaa isla markii daqiiqado kadib waxaa laleeyahay ama macnaha maxaa lahay maalmo kadib waxaa leeyahay qofkii wuu dhintay ama isbitaal ayaa loola cararay ayaa lagu leeyahay marka waxaan dareemay sababaha qofka isbitaalka loola cararo ama loogula cararo waxaa ka mida marka qofku uu isxiro kale qofkaasayto sida degdega isku xiraayo kale ayaa calshaan keena marka haddii aad dareento xaaladaas in kugu siyaadayso ama macnaha maxaa lahayay aad macnaha maxaa lahayay neefta kugu xirmayso neef xirow kale maaha laakiin hal mar ayaad waxaad dareemaysaa wax strange ah oo jirkaaga oo dhan inay wax ku socdaan kadibna cub ayaad leedahay markaad cubtaas tiraahdo waxaa lagaa rabaa adugu inaad aad isneef bixiso si kasta isku neef bixi dheh adugu isneef bixi adu jirkaagii isku day inaad feerahaaga ama macnaha maxaa lahay xabadkaaga wax ka imaadaan ama macnaha maxaa lahay jiiro oo sida adigu aad wax un isaga keeni karto isku day inaad wax isaga keentid waana sida aan dareemay anigu taan ugu daray halista ugu badan ee aan ka dareemay taas ayay ahayd wadnahaaga ayaa garaacaya ama maxuut noqonaya markaas adiga dhan didiidaysaa markaas adiga dhan aan rest dareemaysaa adiga dhan inay wax kugu socdaan ayaa dareemaysaa xabadkaaga iyo lalaba aad u fara badan ayaa dareemaysaa runtii calaamadaha dadku waxay kusoo koobaan bis madax xanuun macnaha maxaa lahay lafa garaac qandho wax noocaas ayaa la sheegaa laakiin way ka badan yihiin shuban ayaa jira waxaa jiroo kale tusaale xirnaanta hadmar kugu soo boodaysa aan sheegaa neef ku dhigo maaha neef ku dhigo kaliya maa neefta markii kugu dhigtaa waxa calshaan markaad xabadkii oo macnaha maxaa lahay neefta markii kugu dhigta waa taqaanaa soo maa neef ku dhigo kaliya maa adiga dhan waxaad dareemaysaa inaad calshaan isxirtay oo kale tusaale marka dad badan oo macnaha maxaa lahay nin dhalinyaraha oo kale tusaale wadanka maraykanka u dhintay waxaa la isbitaalka isagoo lugeyna ayuu yimid markuu yimid kadibna meel kale ayaa loo diray meesha kale intuu usii socday ayuu macnaha maxaa lahay wadnihiisii calshaan istaagay miyaa lyir mise stroke ayaa ku dhacay waxunbaa la sheegaadi marka waxaa keenay isxirnaantaas anigu sidaan isleeyahay isxirnaantaas ayaa keentay anigoo kale hadda iska joogo alxamdulillah hadda anigu ma dareemo laakiin maalmihi ugu horreeyay ayaan dareemay laba mar saddex mar ayaan dareemo isxiray marka waan daacday daaca ayaan iska raadi daaca ayaan iska raadi daaca daacadii markaan iska raadiyay daacadiiga timidna waa fiicnaada alxamdulillahi shukr bilcaalamiin hadda aad ayaan u fiicanahay labadii maalin ee lasoo dhaafay keliya waxaan dareemayaa un in feeraa wax iiga taagan yihiin madax xanuunna waan dareemayaa taaseed laakiin markii liiga soo sheegayna runtii aad ayay waxyeelo noqotay wax qariiba waayo haddii aan isbaari lahayn maanta shaqo ayaan aadi lahaa dad waaweyn ayaan la kulmi lahaa oo cudurka halis u ah qof xanuunsan ayaan la kulmi lahaa marka please and please dadkeena soomaaliyeed cudurkan kuma baraarugsanin dadka qaar cudurkaaneto waa waxaan dhihi karaa anigu malariada ayuu egyahay tusaaloo kale dadka la yiraahdo waxaan arki jiray oo kale tusaale dad la yiraahdo qumayaa jirtay iyo wax sheega tusaaloo kale waayo sida waxaan leeyahay adigana waxaad dareemaysaa cabsi adigana waxaad dareemaysaa culimmada markii calshaan ka hadlayaan waxyaabaa noocaas isha bilaadanka waxyaaba noocaas ay ka hadlayaan sifooyin badan oo macnaha maxaa lahayay oo kaleeyahay ayaa jiro tusaaloo kale qofkii oo cabsada qofkii oo walwala welwelka aad ayaad welwelaysaa xitaa haddaad cudurka isku ogeyn cudurka qofka hadduu isku og yahay oo welwelo
وتاسيت وحليك على عذرك كان يقف كي فكر كي سي يوحبو صورته يعني كرا لكن عنيك وحان أمسنا إن منا حل عذرك سوسي هين ما نفلين هذانا وان سي أيان أول ولسنا أنا قدرنا سي أيان عم حل عبسنا أي سي أيان وحوائق قدرنا أنا قدر سدح دي مال مهريسي مركا runtiina qofkii arkay markaas uu iga dareemay karay in calaashan wax iga qaldiyay laakiin anagu marnaba ma isbihin covid 19 ayaa ku haya marnaba kuma aan fikirin dadka qaar ay waxay aaminsan yihiin haddii uu ku dhaco sidad badan oo la sheekaystay in sheegeen in hadii isbitaalka markii waa lagu dilaya ama macnaheedu waxa la yahay meel lagu soo xiraya cunto la'aan ayaa u dhimanaysa inna macnaheedu intay aan kugu soo xirtay albaabka in dhamaan Soomaalis laga aaminsan yahay kale martiina ayaa lagu geynayaa waa lagu soo xiraya in qolka in warhaad sida ma aha qof macnaheedu waxa la yahay meel isaga soo xiraa ma jirto qofka waxa meesha lagu xiraya in macnaheedu waxa la yahay bulshada intoodii kale laga badbaadiyo marka codka sida aan u aragno please aan wax ka bedelno aan wax ka bedelno min fadlakum aan isku dayno inaan fahanno calaashan cudurkaanayto macnaheedu waxa la yahay inuu yahay cudur dadka qaarna halis ku noqon kara dadka qaarna macnaheedu waxa la yahay si saf mara mari kara dadka qaar dhaxdhaxaada qofba si macnaheedu waxa la yahay u qaban kara ayadoo ay ku xiran tahay sida ay sheegayaan dadka caafimaadku qofka immunity system kiisa ama macnaheedu waxa la yahay jirkiisa difaaciisa marka story type noocaas iska daa hadii aad wax iska dareento aadan jirkaaga ka dareemi jirin please and please isbitaalka tag isbar marka isbaad kadib haduu kaa soo baxo marka aad walwal ku jir leedahay cudurkiyan qaba la tacaal biyahaaga iska caab maalinta oo dhan kadibna insha allah hadii laadmo afar iyo tobanka marka kuu dhamaado ama xilliga uu jirka kaaga baxay uu ka baxayay markuu kuu dhamaado kadibna saas ku shaki bax oo macnaha maxaa laahay cudurku xitaa fayrasku hadduu u dhaqmo ninka ugu sarreeya cuduradan fayraska iyo infections maxaa la yihahdaa waxyaaba noocaana wadanka maraykanka la yihahdo dr fouji la yihahdo salab ayaa waxaa la weydiiyey su-aal oo ahayd qofku ku dhaco muu kusoo noqdaa wuxuu yidhi haddii fayraskan u dhaqmo yiri sida u dhaqmaan fayrasyada kale u dhaqmaan oo aan hooyo inuu dhaqmi doono hadduu fayras yahayba cudurku qofka hadduu ku dhaco kuma soo laabto laakiin marka hore horta waa inuu kugu dhaco jirkaaga ka baxo sidoo kale waxaan la isku waafaqsanayn inta maalmood uu jirkaaga ku jiri karo qofka marka uu ku dhaco kaliya waxaa lagu xaqiijin karaa inuu qofka jirkiisa ka baxay in baaritaanka lagu sameeyo oo macnaha maxaa la negative uu soo saaro haddii lagu yiri afar iyo toban maalin uu kaaga baxaya haddii lagu yiri bil ayuu ka baxaa haddii dadka magaal wadamada qaar ayaa 45 days qofka waxaa lagu hayaa guriga lagu karantiila ama meel kale lagu karantiila laakiin ma jirto qaacido ama formula la raacayo la leeyahay qofkan soo maaha maalin hebel ayuu ku dhacay lagu daray afar iyo toban maalmood sidaas ayuu kaaga baxay afar iyo toban ma ka joogtaa nadiif ayaa ka ta marka haba yaraatee ma jirto marka wax nuucaasa haddii cudurka uu kugu dhacay dhaqaatiirta tilmaamahooda raac waxa keliyad ku xaqiiji kartaana waa baaritaan labaad in lagugu sameeyo laakiin haddii dhaqaatiirta ku tiraada wuu kaa baxay kulleyba adigu kaligaa waxbama iska samaysan karti alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin aadiyaan isaga fiicanahay dhibaato ma qabo cudurkaana waa laga soo sheegay uun keliya in laga soo sheegay oo aan positive ahay oo macnaha maxaa lahay waxyaaba yaro jujuuca jirka gacantaan oo kale hadda gacmaha mararka qaar dadka qaar gacmaha uga fariistaa oo macnaha maxaa lahay gacanta ma qaadi karo ay ku leeyihiin anigoo kale hadda ilaa intaan gacantaa muruqaan ayaa xoogoo xanuunaysa xanuun iga jira markaan saas ira amaan saas ira amaan saas ira aan ka dareemaya marka asxaabeena waa iska fiicanahay alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin ka walwal aada fiidi wiskeena iyo waxaana meeshan ayaan ka wada doonaa anigu dhib ma qabo wixii soo socda ilaahay unbaa laakiin caawi wax dhiba ma qabo waxaan aaminsanahay inuu ihaaye week ugu yaraan hal asbuuc ugu yaraan inuu ihaaye waayo markii aan dareemayay korkeyga kale in kuleelka baxaayo ama aan naxnaxayo ama macnaha maxaan lahayay kuleel uu gudaha macnaha jirkeyga gudihiisa uu kasoo baxaayo mar hore ayay ahayd sidoo kale indhaha marka aad macnaha maxaan lahay mararka qaar indhaha kale mana qaadi kartid iskumana xiri kartid haddii indhahaaga xanuun aad ka dareento in qoryo kasoo taagan yihiin ayada ruuxeedu waa wax calaamadaha kamida waayo an weligeen iskuma arkin labada indhood ma jidaa mararka qaar haddaan isku qabto waxaay dhibaa baarkaana ay dhibaa baarkaana ay dhibaa inaan isha qorto ishaan muluxdeeda maa layihaha maxaa layihahdaa waxaa lagu sheegaa soomaaha buudeeda buudaas haddii aan tan tu saara way xanuune haddaan ka dulqaadana liirta ay dhibayso marka ishi xageengeyaan marka haddii aad xaalad noocaasa dareento ama wax aadan arki jirin aad dareento runtii waxaa kuloo gudboon inaad iska baarto kaniiniyaasha sidoo kale la isticmaalayo waxa kuwan caafimaadku waxay dhaheen kaniiniyaashan la yihahdo waxay ku magacaabeen oo malaynaa anti inflammatory drugska lama isticmaali karo sida gaasko kale runtii gaasku wuxuu kamid yahay anti inflammatoryga uu kamid yahay waxaa kamid oo kale ibuprofenka oo kale kaniiniyaal badan aduu kaniiniga caqri haddii ku qoran tahay anti inflammatory inuu yahay stay away from it don't use it marka kaniiniyaashaas oo dhan iska ilaaliya
إلهي سبحانه وتعالى وحن ترجينا أن هو ذا صخره مجالة أن تجنو أما معنى محلة أي تدك مجالة أن تقول النور وحن إذين شيء لها إن هذا الشقاء أدنينا إن هذا الملك لا أدنينا إن معناه محلة عذر كأس السيرس وأركتها ضد خارو حنا الكاي إن ليه دخار أبو قوس اللي سمين عذر كل جهة لي والله يا برع علشان سدال اللي جهة لي سدال اللي قال معقول ما هني مركا حصل الملك كان أدوك هذا أدوك تعينا عارف ما تغفتوه أتكبد بعدي كفتوه معناه محلة عذر قوس واحد يبغى يقول إن بليز واحد كان هذا هو يدي أباه يقولوا كوجو هذا اسمه هو يدي أباه يقولوا كوجو قلت نين كلا أما كبر كلا هو يدي أباه يقولوا كي ساعات كسوف في أونا waa adiga ba in familka ay saad google wiliis ay kan dadkoodu google wilaayaan marka please podcast si faafine intii aad guriga joog insha Allah dilaan aanu waxa ay goon police ima tagna adaka ima tagna laakiin waxa ay goon inaan gurigeyga iska joogo intii laga gaarayo waqti macnaheedu waxa la hayaa intaan dhaqtarka intaan hadana la hadlo oo telefoonkiisa ay u siiyay waxaan yiri xil kasta ila soo hadlo oo runtii waa dhaqtar aad u fiican dadka magaalada macnaheedu waxa la hayaa igoo noor waxaan dhinaa asaga la kulma runtii dadka lama kulmo asaga marka cudurkan laga hadlayo telefoon uu kaana soo hadlayaa video chat wax walba ayuu ku diinayaa sidaas ayaan ii sameeyay shalay dhaqtarka ayaan tagay macnaheedu waxa la isbitaalka ayaan tagay kadibna waxa lagu yiri dhaqtarkaagu Okay, sorry. So, sir, what you need to do is go home. Mm-hmm. Do not leave your phone. Dr. Wendell will call you mm-hmm. and talk to you on the phone, okay? Okay, so... Just go home and stay by the phone. Oh, wait, am I expecting it today? I would hope so. Uh-huh. I would hope so. And... malla kulma dadka si live kulma kulma telefoon ka soo wacay information ka iga raayeen oo soo wacay si fiican ayuu ila hadlay een dadka magaalada igula noolo ninkaasayto raadsada waan wanaagsan si fiican ayuu in kula talinaya xitaa wuu yiri dadku isku mid maaha xitaa markaan la hadlayo arintii uu sheegay yiri een maxaan sameynaa hadaan cunto u baahdo xiir aaniga ila soo xad ana dadku soo dirayo oo cuntada ku keeno oo ku soo adeego ana ku soo diraa marka ninka saayto information kis insha Allah hadii la mu waxaan idin soo saari doonaa meelahan ee idin soo saari doonaa dhaqtarka sala xariir magaciisa haddii aragto waa tagto Suulan community health haddii tagto community hospital maalin ama saal inta tahay dadka aad tiraahdo dhaqtarka saar waa inaan la kulmo ama dhaqtarka saar aan u baahan aad tiraa ninka cilmi soo xal u leeyahay hadii kulmo kulmi maayo laakiin manam xallahay telefoonkiisa telefoonka ayaa la telefoonkiisa asaka soo baxay si shakhsi asaka ku soo baxay مكان كاس سنين وانا اكسونا ما شاء الله رنتي نيدا ايو انا جي لسي اصحابتي دقالي اهو خير بدنا يعني رجينا يا ان شاء الله هديلاد محل دي رجينا يا دينك يو فام الكينا ايو معناها محل لها اذا ما انت هنا تسيف هاتان او معناها محل لها عذر كاسي لها ان كبت بادي او الى هي رفات كسي دباتين سوى دين سن انا قلنا وانا دين وانا اكسنا هاي وانا فيديو دم ان شاء الله هديلاد مو حال دي دروا يدين ابديت كريت وانا هدي اي مسير ترناطو كسي بونك سناتو سيدا في الله إن شاء الله دي لأنه خير بطن يجرتين عافمات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته